qorshihii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Danay u horseeday inuu mar kale xilka madaxweynaha Puntland ku guuleysto ayaa ku ballaartay Soomaaliya. Koonfur galbeed madaxweynaheeda Cabdulcasiis Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Qorqor iyo madax kale oo Soomaalida ama madaxa kale ee maamul goboleedyada ah ayaa doonaya inay jidkaasi Danay guusha u horseeday iyaguna ay tijaabiyaan. Waxaan dul istaagi doonaa qorshaha ay madaxda maamul goboleedyadu doonayaan inay qaadaan ee uu horay u jeexay waa jidkii uu horay u jeexay madaxweyne Danay ee haatan Koonfur Galbeed doonaysa inay qaado ayaynu dul istaagi doonaa iyo nooc u noqon doono muxuu madaxweynaha Koonfur Galbeed rabaa inuu Danay kaga daydo. Ma u suurtageli doontaa xasan Sheekh Maxamuud maxay uga dhigan tahay qorshahan uu lafta gareen maagan yahay ee dhirbaaxada ku ah xasan Sheekh Maxamuud? Waxaynu eegi doonaa qodobadaas iyo kuwo kale xaaladda doorashada Koonfur Galbeed tan dabcan Galmudug oo labadaba la leeyahay markaan sidii Danay sameeyey bay sameynayaan waxyaabo iyo wadooyin iyo meelo uu taageero ku helayna waa ay mari doonaan. Marka qodobadaas aanu doonayna ama qodobkaas aanu si guud ugu jeexjeexayna qodob kale jira oo qaybta dambe aanu ku maqashinayo oo ah Ethiopia ninka ugu sarreeya ciidamada waddankaas ayaa eedan yaab la u jeediyay madaxda Soomaalida. Wuxuu ku tilmaamay ama uu u soo qaatay erayo ay dadka booda Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawada ay ka caroon doonaan, welibana ku darso oo meesha uu khudbadan uu madaxda Soomaaliya ku aflagaadeynayo uu ka jeedinayay waa magaalada jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Ethiopia damaceeda, Soomaaliya iyo arrimo kale baan dul istaagi doonaa muuqaalkan lay gareeya sii sheergareeyo saaxiibada in la wadaaga jarnalkana subscribe dhahaya 6900 ayaa inooga dhiman oo maasantihiin. Aan ku bilaabo haddii aad ogeyd madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Danay oo markii uu qabanayay doorashada Puntland weeraro ama weerar afka ku qaadayay madaxda dowladda federaalka kadibna ay shacabka Puntland shacabka u tumayeen kuna taageersanayeen inuu Xasan Sheekh Maxamuud weerar afka ku qaado, iminkana waddadaas waxaa raadinaysa Koonfur Galbeed oo doonaysa inay qaado raalahaad. Dabcan madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu doonayaa inuu xukunka dib ugu soo laabto welibana uu doorasho qabto xilli ay dowladda federaalku Soomaaliya leedahay. Madaxda doorashada maamul goboleedyada ee federaalku hal mar bay wada dhacaysaa. Guddiga doorashooyinka qaranka oo madaxweynaha Soomaaliya uu magacaabay ayaana doorashada labada dhinacba qabanaya, waa tan maamul goboleedyada iyo tan federaalka. Laakiin lafta gareen wuxuu go'aansaday in uu ku boodo madaxweynaha Soomaaliya sida xogaha iyo macluumaadka hoose aanu ku helayno, welibana kacdoon isaga lagu taageerayo ayuu abaabulayaa oo Koonfur Galbeed oo dhan ay dadkeedu u taageerada lafta gareen ay markaas taageereen. Tusaale, markii madaxweynaha Puntland Saciid Danay uu doorashada ku qabanayay Puntland isagana dib loogu doorinayay, dowladda federaalku doorashadaas oo dhan iyo habkay ku socotaba way ka soo horjeeday mucaaradkii la safneed, qorshayaal iyo tallaabooyin adag bay qaaday. Kadibna shacabka Puntland oo u arkay in federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay duulaan ku yihiin ayaa madaxweynaha Puntland shacabka u tumay taageeray, meeshii tagaba ku taageeray, codadku ugu badan buu heleen xisbigiisa ka, sidoo kalena isaga in la doorto dadka reer Puntland dhan ba markaasi taageersanaa. Waxay u arkayeen nin ka hor istaagi kara, awood iyo babacdhigna ku samayn kara nidaamka dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo ee xamar ka jira, oo markaasi ay u arkayeen mid ayaga aan wanaag u soo wadin xumaan mooye waa reer Puntland. Kadibna ay go'aan ku qaateen in madaxweyne Danay oo ay u arkayaan shaqsi u babacdhigi kara Xasan Sheekh Maxamuud ay taageeraan. Waxay kaloo u arkayeen in madaxdii kale ee musharaxiintii kale ee tartamaysay oo musharaxiintii kale aan laga dhexeli karin mid Danay oo kale oo madaxweynaha federaalka u baqadhigi kara, sidaasay aaminsanayaan. Marka waa siyaabihii madaxweyne Danay ku saacaday baa la leeyahay inuu guuleysto. Marka jidkaas aan idiin sheegay ee madaxweyne Danay ku guuleystay lafta gareen baa iminka maagan. Dhowaan xildhibaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed laga soo doortay ee federaalka ayaa waxa ay taageereen Ethiopia ayagoo Masar ka soo horjeestay, kadibna federaalka ama dowladda federaalka weerar ku qaaday xilka in laga xayuubin doono ayaa loogu hanjabay ayuu xasaanada xildhibaanimo laga qaadi doono. Kadibna reer Koonfur Galbeed baa kacay, waxay yidhaahdeen xildhibaanada ee annaga dooranay annaga ku taageersan inay Ethiopia meeshan joogto, markay Masar iyo Ethiopia noqotana kolliba laba wadano shisheeye hadday noo imaanayaan tandariska ee weligay aynu naqaanay ee weliga nala joogi jirtay baynu rabnaa, sidaasay yidhaahdeen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isna khudbad jeediyay kal hore waxa uu yidhi iridda aan taaganahay bay ciidamada Ethiopia waardiyeeyaan oo ugala jeeda madaxtooyaday waardiyeeyaan, garoomaday waardiyeeyaan, xarumahay waardiyeeyaan, ciidamaday noo tababaraan. Marka wuxuu leeyahay
سبب إثيوبيا وده اللي لأنه ما جرّن كرا أيوة إريدة إذا فرفني أنا سكرتها دي سبب أنا قلت سوّر جيس تمجرته وود بوماله هي بينه وحكش شيء قبل إثيوبيا سبب توعي تاعي عيدا ككافر قلب بعد أمن جدا السجع ما تحدد إلى عليا وإثيوبيان سدى سو هذا الكوير لفت جرّن بريجاس مركب واحد اللي هي أسوى مركب فائدة سر هي كعذون كشعب ككافر قلب بعد أي كا كعين حلبانة ده حسنة ده لقى قاضي يصير دولة فدرال كإيران قد تحل لبنان ده وده يقشجال كله أي دولة كتر سنة يعني عدالة الرأي النظام حماية وحياة بدن أو أي كتر سنة يعني دولة فدرال كيصير وكفى إذا سنة يعني إذا ما ده إثيوبيا جوجا جدها إن مامور ككافر قال بعد إن يصير وكفى إذا سنة جديد ما ده إن إذا ما ده إثيوبيا إن صاروا مصر نجدها لكنه يصير وكفى إذا سنة إن دورشة يمدكرين تها يصير إن معارك وجوس هرجيدان يصير بنتلان وجوس هرجيدو يصير مركزي ندم كسان لولاد عصرين يصير وجوس هرجيدو يصير ومركزي كدولة يا وحياه بكلو أفر بدن أي وحو جوان صدي بالليه إنه دورشة كسو هرمريو وقت جاي دولة فدرال كتير وادع إساء وآه إن مركز طبعا شنت مش شنادي اللي بكوني اللحية لباتنكا اللحية لباتنكا كسو هرمرينا oo doorashada hadda aanu qabanayna ayuu sheegay marka waxa la leeyahay qorshihiisu waa qorshe ay horey madaxweyne Danyi Axmed Madow u qaadi jireen buu sameynaya inuu dib u soo laabto raba suuq soo laabanaya wuxuu sameynaya baa la leeyahay ciidamada Itoobiya maadaama Soomaaliya Itoobiya isku dhacsan yihiin amniga guud ayuu ku wareejinaya doorashada iyo maamulkooda iyo waxa soo dhanaya ilaaladu waa ayaga عيد حمر كي ما أنا يسيء عيد مدر الصومالي ويسهر تهاجيان إن إستجا معارض ك أن لو ما لو بدنها يا إن إستجا كقول إستجا كنا هدي دورة شالا قالوا أي هور إستجا دونان وديد دونان عيد مدر كونفرق البيد يكو إثيوبيان كو سيد أحمد مدوب السمين شري مركا واحد كيري سابع لير إن معارض كدولة فدرال كو ضطية مشرحين تاع وضط تبع أي حمر كد إن كد جوايان مقالة بين دبا يا لود ديدا يا إن كد جام ولود ديدا يا كدمنا دورش على قبنا يا للسيوجي هاي أما تسمع له ترى هذا نين دورا دورا كدمنا ساسو كصباح يا أسوق أود تعيدا ككونفر قلبين يكو إثيوبيا ككاشر يا مدام إثيوبيا سوماليا مركان حال كودو دو نقضي كان تارجن عندما إثيوبيا نوح عليه ما إلى علينا يا ندم كي دولة نمدي سوماليا فدرال ما ملصاص وإلى علم هيا ماشي استيت كي قبل كي دنت هذا كلا شغير هيا بل فهمي كلا أي جورا دنت هذا كلا شغير إن يقول دنت إثيوبيا فلين هيا أي هل كاسي كلا شغير يا مركان قرشة حاس وتابع ليري لفت جرين وحي أوب دنت هاي بليري إن شعبك كونفر قلبنا هدي دولة فدرال كوي عنا قبطتين يا دلال يا وير بلوده إن شعبك كونفر قلبنا كان واركان دولده فدرالك عدو ايغو او نبدا كوسو دولاي عدو دورشودودا فريغلينهايا عدو دونهايا ان نين مدخوين حسن او واتو حكومكا اي كو فريسيو كي كادا جوغان او كا قادو ان marka waxay leeyihiin maadaama hadduu san kulli codkayaga aysan ku soo baxayn madaxweynaha koonfur galbeed hadduu san codkayaga ku soo baxayn in ay yiraahdaan saaso kala dhici karta baa la leeyahay ان midka dowladda federaalku wadato iyo kan hadda xilka jooga ee lafta garan waa suu ka yimid لكن سواء نور في عكيو هري بقول شو قدو نام كفان سنادو كاساسي بتشو قبل هذي عد بتشو كل يوقف ربيتان كيو كوي معنا يدوس كوي معنا مركب نام كاسك فائدة سر يا بالير مركب واحد أبدا تالير إن وضد على سقاطه هدو دور شدة قبته ودور شدة كسوة ضحه مركب محل عدارة واحد كل يوم نعكر واحد ليه وإن معارض كدولة الصومالية معارض كلك أي تجان مشرحين تمعارض كفرماجو شيخ شريف حسن علي خير ee oo halka tagaan sidoo kale Puntland ayaa halkaas la filaya inay tagto sidoo kale masuuliyiin iyo sarsaro Itoobiya ka socoto oo matalaya dawladda Itoobiya ayaa iyagana la filaya inay halka tagto waa marka ay doorashadu dhacdo kadib oo dhamaantoodba xafladda caleemasaarka ee madaxweynahaasi ay ka qayb galaan balse dawladda federaalku kama qayb gali doonto hadii aysan qorshaha iyo talada doorashada aysan wax ku lahayn musharaxeedina doorashada loo diido waxaaba asan kama qayb gali doonto marka waxa la leeyahay waa sidii Axmed Madoob ku soo baxay xilligi farmaajo silamida in doorashada Puntland ay meel ka shabahda tan Jubaland meel ka shabahaysa baa la leeyahay doorashada koonfur galbeed ka dhici doonta adduku lafta garansa ku soo baxo ninka tijaabin doona tilaabadaasna waxay noqon karaan baa la leeyahay qor qor Axmed Madoob asagu wadadan hore buu u yaqaan oo ninka looga daydo inuu ma baahna wixii soo bay indho hore la leeyahay asaga ee qodobka asalkaas aanu ku istaajinayna in marka waxa la leeyahay tuunka iyo qorshaha oo markaani lafta garan wataa waa ka waa hagaag een gabagabada qodobkan kala eegaya tiriyaha guud ee ciidamada Itoobiya ee ninka la yiraahdo Marshal Burhanu Juula
oo ku sugan jigjiga ayaa xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee jigjiga soo ka hadlay arrimaha xasaasi ka hadlay oo ku aadan xiisada kala dhacaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Burhaan wuxuu khudbadda ka jeedinayay munaasabadda dabaaldegga sanadguurada 47 ee taliska bariga Itoobiya ee ciidamada wuxuu si weyn ula dhacay madaxda Soomaaliya ayuu si weyn u dhaleeceeyay wuxuu ku eedeeyay inay la shaqeeyaan cadawga Itoobiya oo ula jeeda Masar. Wuxuu yiri madaxda Soomaaliya waxay la shaqeeyaan cadawga Itoobiya oo Masar ah. Taliyaha ayaa shaaca ka qaaday inay ka go'an tahay inay difaacaan madax banaanidooda haddii tilaabo loo soo qaado dhankoodana sidoo uu wuxuu ku goodiyay in iyaguna ay tilaabo taas ka weyn ay qaadi doonaan. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in ciidamadu ay diyaar garoobaan inay ka hortagaan wax kasta oo khalkhal gelinaya ammaanka isla markaana ay difaacayaan dalkooda. Taliyaha ciidamka qalabka sida Itoobiya ayaa sidoo kale ka digay waxa ugu yeeray cadawga Itoobiya oo carqaladeynaya horumarka isagoona kaashanaya calooshada u shaqeystayaal iyo sidoo kale khaynul wadan gudaha ah sidaasuu yiri. Wuxuu leeyahay cadawga Itoobiya oo kaashanaya calooshada u shaqeystayaal iyo khaynul wadan gudaha ah. Marka wuxuu la jeedaa cadawga Itoobiya Masar, cadawga Soomaaliya, Soomaaliya laftigeeda waa cadaw uu ku tilmaamayaa. Marka waxaa laga cabsi qabaa inuu kaashado dad Itoobiya ka soo jeeda oo khaaimin ah oo markaas cadawgaas soo horseeda, taana waa inaga feejignaadaa buliye. Hadalkiisu wuxuu ku soo aadayaa iyadoo wali ay halkeedii tahay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa kale oo ay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu diiday inuu madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu kula kulmo magaalada Bijim kulmo dhexdhexaad oo madaxda Afrikaanku ay halkaas ka wadeen. Xasanna uu ku yiri Abiy Axmed la kulmi maayo inta mowqifka Soomaaliland iyo heshiiska la gashay ku taagan tahay. Markaad ka laabatiinayaan wada hadlayna. Intaas aan ku soo gabagabeynaya barnaamijkan gaarka ah, aan ku falanqeynayna Koonfur Galbeed doorashada la filayo iyo xaaladda Itoobiya Soomaaliya hadalka tariyaha ama ciidamada tariyaha ugu sareeya ciidamada Itoobiya. Ilaa dhammaadka daan la soo gaartay muuqaalkan like saar, fiidiyogaana sii share gare, channel kana subscribe de seen hore ugu socono wa maasa tiinay nabadgelyo.